guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee waddani cabdiqadir maxamed cabdi gaafani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ugu horrayso jabhaddii maalintii dhoweyd heshiiska la galay ee gobolkani awdal. Guddoomiye cabdiqadir ayaa dabcan waxa uu jawaabay guddoomiyaha xisbil xaakimka kulmiye ee gobolkani awdal, kaasi oo dhowaantani eedeymo kala duwan soo jeediyey. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee waddani cabdiqadir maxamed cabdi gaafani oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu tilmaamay: waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa nimankii odayaasha isxil qaamay ee shicibka ahaa, madaxweynihii jaamacadda camuud Professor Saleemaan Axmed Guuleed, maxamed muuse jibriil, asxaabta qaranka ay ka joogeen Professor Qaasim iyo xasan xuseen, nimankii isxil qaamay ee soo afjaray maxaa la yidhaahdaa jabhadii bariga, aad baan u hambalyeynay. Waxaan leeyahay waajib baad iyaad qaadeen, waajib baad gudateen, ilaahayna haynaga abaalmariyo. Nimanka la joogay dee dowladduna waa shaqadooda iyaguna waa iska fiican yihiin, iyaga hawshoodun bay qabsadeen oo iska fiican yihiin. Laakiin hambalyada waxaa le shacabka isxil qaamiyey macal suldaanka, nimankaasaan hambalyeynaynaa ka xisbi ahaan. Horta waa nabad Soomaaliland, waa nabad gobolka awdal. Xisbiga kulmiye guddoomiyahoodii oo maalin dhoweyn hadlayay baan maqlayay oo leh xisbiga waddani ku eedeynaya nabadgelyo darradii jabhadaha. Guddoomiyaha waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Mr. Ochor, horta laba isaga ka qaldantaan leh musharaxa madaxweynaha Cirro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Ambassador Maxamed Cali, horta labaduba waa niman dee aqoon leh oo niman waxaasiya maaha. Malaha waxaa isaga qaldamay xisbigii kulmiye waxyar la sheegsheegaya dee waxba yar tuura Hargeysa la lahaa, iyo malaha waddani yaa iskaga qaldamee. War waxa waxaa lagu sheegi jiray kulmiyaha waxa weeyaan inakani mid yarna waan leeyahay anoo inaka aad u ixtiraamaya. Maalin baa wuxuu ii sheegay oo yidhi walle aniga cad baan imiday buu yidhi, maxaa la yidhaahdaa xisbiga kulmiye maantana waan madoobahay buu yidhi. Marka inakan annagii xisbigayga waddani wax ka sheegaayo isagii baaba dhibana ah naftiisii, soo daadee inaka isagoo cad yimide maantana ku madoobaanay. Horta dee waa mashaakil, isagii baa inagaasi dhibana ah. Isaga intaasaan leeyahay dee hadduu isagu tuka cambaar la noqdo xisbigiisii oo meeshuu maraba la leeyahay, kaasi waa kulmiye oo ilaahay waddani dadka u diray. Dee in looga masuuga maaha xisbiga waddani ee ummaddu isku raacday gees ilaa gees, iyagana dee mar bay haayeene ilaahay dee ha u gargaaro. Marka waxaan leeyahay inaka warlada way iskaa kaa qaldan tahay, wixii wax yar tuurtuuri jiray kulmiyo ahaay, bal xaggaa ka yar dhex doondoon dhe nabadgelyo darada. Madaxweynaha waxaan leeyahay waxaa odayaashu hay ballama soo galeen arrinkii lagu dhameeyey ballantuuni ha fusho. Waxani dhacaya waa tabashooyinkii iyo maxaa la cadaalad darro intaa unbaa dirays ku xidhatay ood moodaysaa inay ciidan dhulka jiree. Ha fulo maxaa la yidhaahdaa waxaa odayaashu ay soo qaadeen gurada saarteen ee brofesorka laftiisu ka qiraaya inay wax badan jiraan. Ha fulo cadaaladana dalka ha lagu maamulo, yaana la eeginun afarta aqaleed ee nabadda arkayse waddada hareereeda ku yaalla. Nabadgelyada dowladda ka mas-uulay hoos hawl dhaadhacdo dadkeeda iyadu ha ka warhayso. Ka xisbi ahaan sid u aragtaan jabhadaha gobolka awdal laga soo sheegayo hadday isku dabawar tahay iyo jabhadii saddex iyo cishii jirtay ee hadda heshiiska la galay, sid u arkaydu? Hortaniyahu jabhadaha mid waa la dhameeyey, tan kalena insha allah wa iska dhammaanaysaa. Annagu waxaan u aragnaa dee dad la dhegaysan waayey
tabashadoodii madaxweynaha ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya u dhegaysan waayay. Un weeyaan waxaani hadlayaaye maaha jabhad meel u baxday, ma jirta. Dadka ha la dhegaysto, cadaalad bay dadkii iyay ka qaylayaan, waa cadaalad darun bay diidayaan. Haddii meel kastay ka dhac buurta kala jeexan baad maqlaysay in dhulkii maxaa la idhahda oo Hargeysa ku taala iyo qayladooda arkaysa oo dhulkii uu yidhi waxaa naga qaadanaya madaxweyne Biixi baa naga qaadanaya yidhaahdeen maxaa halkan laga sheegay halkaasaa baad arkaysaa. Marka waa cadaalad darun leh. Waxaan filayaa wariye inaanay wax jabhada loo caayi jirin.